معايا عمر جيلي. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it's a great honor and privilege to attend the opening ceremony of this regional research center on the environment and the climate. مدن مدحويني اسماعيل عمر جيلي ارجوين كشرف تلي مدن يال يمر ووين وحا فرحاد يشرف ويني اه انا كسو قيب قلو حفلة فريتانكا حرمت علم بارست الديغانكا اي اسبدل كعملادا. On behalf of the government and the people of Somalia, aniga oo ku hadlaya magaca dawladda iyo kan shacabka Soomaaliyeed waxaan uga hambalyeynayaa dawladda Djibouti iyo shacabkeeda martigelinta shirka la qabsiga iyo adkeysiga isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Waxaan ku jirnaa xaalad abaareed midii ugu darnayd kadib markii 4 xilli roobaad oo xiriir ah ay baaqdeen roobabkii, taasi oo ugu wacan tahay saameynta isbeddelka cimilada. cilmi baarisaha la sameeyey ayaa xaqiijinaya in habdhaqanka bini'aadamku uu si weyn uga qayb qaatay xaaladda hadda jirta ee deegaankeena iyo cimilada sii xumaanaysa. Saameynta isbeddelka cimiladu waa mid aad halis u ah, waxayna u baahan tahay tallaabo adag oo ka timaada siyaasadda gobolka iyo go'aan qaadasho loo dhan yahay si loo xakameeyo isbeddelkan. Isbeddelada baaxadda leh ee gobolka Bariga Afrika ka dhacay sanadihii u dambeeyey waxa ay muujinayaan muhiimadda ay leedahay in hore loo dhaqaajiyo qorshaha ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada si ay mustaqbal wanaagsan ugu abuuraan jiilasheenna soo socda. In ka badan 10 milyan oo qof oo ku nool gobolka Geeska Afrika waxaa saameeyey cunto yari. Hay'adaha bini'aadanimaduna waxa ay la tacaalayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen baahida sii kordhaysa xilli ay sii yaraanayso taageerada caalamiga ah ee ay helayaan. Xooluhu waa isha ay ku nool yihiin xoolo dhaqatadu, waxayna ka qayb qaataan dakhliga dowladda. Waxaa shaqo ka hela dad badan oo xirfadlayaal ah, waxaana kaloo ku tiirsan adeeg bixiyaal badan. xoolo dhaqatada waxaa si toos ah ugu tiirsan 55% wadarta guud ee xoogga shaqaalaha, iyaga oo fursad dadban u ah qaybaha kale ee muhiimka ah ee ka mid ah shaqaalaha. Tallaabooyinkii ugu horreeyey ee aan qaaday kadib dib u doorashadayda waxay ahayd inaan abuuray wasaaraddii ugu horreysay ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalka. waxaan sidoo kale bilownay olole heer qaran ah oo ku saabsan cagaaraynta Soomaaliya, iyadoo aan beerayno 10 milyan oo geed si aan u xoojino daryeelka dhirta, dib u cagaarinta dalka, iyo kobcinta wacyiga dadweynaha ee ilaalinta deegaanka. Isbeddelada baaxadda leh ee dalku uu soo maray sanadihii u dambeeyey waxa ay muujinayaan awoodda ay u leeyihiin in dadku ay horumariyaan dalkooda si loo gaaro himilooyinka dalkeenna ee mustaqbalka wanaagsan. mustaqbalka wanaagsani waxa uu ka bilowmaa horumarinta iyo ilaalinta deegaanka. dhibaatooyinka la xiriira cunto yarida, magaalaynta reer guuraaga ee degdega ku socota, iyo maciishadaha qaaliga sii noqonaya waa caqabado sii kordhinaya saboolnimada iyo gaajada. Waa sababta ay muhiim u tahay in gobolka iyo gaar ahaan dalka laga sameeyo xarun cilmi baariseed oo sidan oo kale ah si loo xoojiyo ilaalinta nolosha bulshada xoolo dhaqatada ah ee dalka iyo guud ahaan dalalka gobolka. abaaraha soo noqnoqda 2 ama 3 sanaba mar iyo roob la'aanta xiriirka ahayd 4 sano ee u dambeysay waxa ay sababtay in maciishadii ay kor u kacdo, dadkiina ay barakac ku noqdaan gudaha magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. barakaca iyo hayaanka uu sababay isbeddelka cimiladu waxa uu hadda noqday caado cusub oo gobolka ku soo xoogaysanaysa. xaruntani waxay kor u qaadi kartaa fahamka si loo dhimi karo saameynta isbeddelka cimilada ee dalka, iyada oo loo aqoonsanayo hababka waara ee looga gudbi karo xaalufka deegaanka ee ugu sii dartay isbeddelka cimilada. mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar labaad u hambalyeynayaa dadka isku soo dubariday xaruntan oo noqotay tii ugu horreeday ee nuuceeda ah ee deegaanka laga hirgalsho, iyo hoggaanka u igmaday inay tani noqoto mid dhab ah. dhammaantiin waa mahadsantihiin. And thank you very much. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.